السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدي أدبان الدين سلام دمان أصحابك كحران كنال كان. وانا إذن كره اللي قلني وانا كعذر دارنا يا إن مدقه هم كم غنا كنال كأو أنا وح بس وقلنن هولا شق أيوة وح برشد تري درتيد أن أنا مشغول يقص أكردي. أنت أكدب أن وح مركا مقال كان ما أنت كسوق هذا النا طبعا في شر أما طبعا أذيك أو كم إذا موبايل كأسيدتو oo aadan markaa badanka isticmaalin ama aanad ogeynba. Laga yaabaa qaarkood inaad aragtay, qaarkoodna aanad arag. Laga yaabaa inaad dhammaantood aad aragtay, laga yaabaa inaad wax ka arag oo hadda aad ka faa'iideysato. Haddaba adeegyadan tobanka ah ee halkan kugu soo gudbinayo waa qaar runtii aad iyo aad markaa waxtar kugu yeelanaya aanad ka heli doonto. Waxa ay adeegyadani badankoodu ku shaqeynayaan mobilada dambe ee ama fiirshinada dambe ee Android 10ka. laga yaabaa kuwa runayna qaar ka mid ah ay ku jiraan, laakiin dhammaantood Android 10 haddii aad haysato ama fiirshinka u dambeeyey ee moobiladan Android-ka waad helaysaa, waana kugu jiraan tobankan adeeg ee aan kuu sheegayo. Tobankan adeeg waa toban aad iyo aad u cajiiba, toban feature ama toban markaasi waxyaabo markaasi aad loogu isticmaal badan yahay ama aad aad ugu baahan doonto marka aad iminka fahanto ayaan halkan kugu soo gudbinayaa. Ku soo dhowo muuqaalka. ugu horreyn adeega ugu horreeya haddii aan ku bilaabo waxaa la yidhaahdaa Smart Stay. Smart Stay muxuu yahay? Horta moobilkaaga marka aad eegto smartiyo fara badan baa ku jira. Smart waa maxay macnaheedu? Smart waxa weeye waa xariif ama caqli badnaan weeye, imise waxyaabooda caqli badan baa ku jira moobilkaaga oo smarti oo aadan markaasi ka warheyn. Anaa ku tusayana mari, settingka soo gal moobilkaaga, qaybta settingka ayaad soo furaysaa. Qaybta settinga marka aad soo furto moobilkaaga, waxa aad markaa qaybtan sare search barka ama qaybtan sare wax laga baaray aad ku qori doontaa smarty. Smarty halkan marka aad ku qorto waxaa ku soo bixi doona smartiyo fara badan oo intaasoo smartiba ama intaasoo caqli badan, waxyaabaha caqliga badani moobilkaaga ayay ku shaqeynayaan, waana waxyaabo markaasi aad iyo aad uga faa'iideysan doonto ama moobilkaaga faa'iido weyn u leh, adigana faa'iido weyn ku leh. Okay, markaad qaybtan sare ee search barka aad smart ku qorto waxaa ku soo bixi doona waxyaabo aad iyo markaasi u tiro badan oo smart ay ku qoran yihiin, magacyo kalena markaasi ay raacsan yihiin. Kan hadda imikaan ka hadlayna oo koobaad ama ugu horeeya smartist ay ku qoran yihiin oo kamid yahay. Okay, adeegyo fara badan baa halkan kaaga soo baxay: smart switch, smart stay, smart lock, smart alert, smart baba view, waxyaabahaas oo dhani oo waxyaabo aqli badan moobilkaaga si marka aad awal hore isticmaal jirtay si ka duwan aad u isticmaali karto ama aad ugu adeegsan karto. Okay, kan ugu horreeya Smart Stay haddii aan ku bilaawno ama feature-ka koobaad ee Smart Stay. Smart Stay waxa uu ka caawinayaa markaasi aad uga faa'iideysan kartaa in telefoonkaaga ama moobilkaaga marka aad adeegsanaysay aad isticmaalayso inuusan gaadamin. Waynu naqaanaa badanka moobiladeena timeline-ku waxa markaasi ku seef garaysan yahay 15 minute ama markaasi 15 second ama 30 second ay meelahaas ku seef garaysan yahay, oo 30 second marka gaadho ama 15 second marka uu gaadho moobilku inuu shaashadiisu ay istimiso. Balse Smart Stay waxa uu ka caawinayaa aad markaasi u adeegsan doontaa marka aad furto Smart Stay in telefoonkaagu uusan ka damin inta aad eegaysa ama uu wajigaaga hayo. Inta wajigaaga hayo ama aad akhrinayso ama aad eegayso ama buug aad ka dhex akhrinayso ama wax kale aad ku dhex qabsanayso dami maayo, laakiin wajigaaga markaad ka hor qaado ama aad halkaa dhigto waa u damaya. Smart Stay baa la yidhaahdaa waa si caqli badan ila joog, waad fahantaan filayaa. Marka Smart Stay markaad furato, haddii aad buug ku akhrisanayso, haddii aad wax baadhayso, haddii aad markaasi wax dhageysanayso, haddii aad muuqaal daawanayso, meel ka daawanayso, kadami maayo moobilkaagu inta uu wajigaaga arkayo ama inta aad eegayso wixii, kadami maayo. Smart Stay waa ka. Okay, qodobka labaad haddii aynu eegno oo ah Smart Alert. Smart Alert isaguna halkan buu ku jiraa. Smart Stay marka ku dhulfato waa ka hooseeya Smart Alert. Smart Alert waa maxaad qabataa? Smart Alert waxa uu qabtaa oo markaasi aad u adeegsanaysaa your phone will vibrate when you pick it up after missing calls or receiving messages. Marka aad moobilkaaga meel dhigto kadibna aad ka tagto wala soo garaacay matalan adigoo moobilkaaga ka maqan, kadib moobilkaaga marka aad u timaadaad aad ku soo noqoto, moobilkaaga marka aad soo qaado waa u gariiriyaa, waxaana ku sheegayaa inuu message ku jiro ama message ama fariin ku soo dhacdo ay ku jirto oo aadan ogeyn, ayuu Smart Alert ku sheegayaa.
kor baad u qaadaysaa uu gariiraya hadii uu maamulka uu gariir waayo cid kuma soo garaacin fariinno kuma soo dhicin marka uu ku furan yahay smart alert laakiin soo smart alert uu ku furan yahay hadii aad maamulka kor u qaado uu gariiro fariin baa ku taala ama message kor baa ku yaala waxyaabo la mid ah halkaas ayad uga faa'iideysan kartaa smart alert halkaasna aad marka ka furan kartaa adeega labaad hadeenu aan adeega saddexaad hadeenu u soo gudubno oo ah smart pop up view smart pop up view markaasi waxa uu ka caawinayaa oo aad u adeegsan kartaa in marka waxyaabo ama barnaamijyada ama applicationada kugu jira mobilkaaga ee inta badan soo dira notificationska ama waxyaabahaas oo ama messageyada soo dira in si marka kooban oo pop la yiraahdo inaad halkan yar shaashada dhexdeeda ugu aragto haddii aadan fahmin aan tusaale ku siiyo hadda applicationadan halkan ku jira dhammaantood waxa aad marka u furan kartaa smart pop up view smart pop up view waxa weeye in marka ay fariin ku soo dhacdo halka yar aad saw taabato oo halka uu kaaga soo baxo wixii lagu soo diray si markaasi xikmad ama aqliya ay ku jirto oo applicationadi kalena aanay kaaga xirmin hadda hadii aan kaa ku dulufto waad yaarkaya kitaabkii quraanka halkaasan ayar ka akhrisanaya anigoon meeshiina ka bixin kana wadayaa kana wan akhrisanaya smart pop up view baa la dhahdaa haddii aad doonto waad yareyn kartaa intaas aad ka dhigan kartaa haddii aad doonto waad weyneyn kartaa haddii aad rabto waad dhuubi kartaa oo dhinacaas aad u jeedi kartaa hadba intii markaasi aad doonto dhan ala dhankii aad doontana waad u kaxayn kartaa inta halkaas aad geyn kartaa saasaad odhan kartaa waa smart pop up view baa la dhahdaa hadda anigoo halkan qur-aanka ka akhrisanaya ayaan dhankana ka wadanaya howlahaygii iyo waxyaabahaygii kale sidoo kale haddii ay fariin ku soo dhacdo halkan umaad ayar furayso imika facebook fariin baaga soo dhacday haddii aan fariinta facebook furo isna sidoo kale ayar buu halkan soo gelaya waad arkaya kan dhankanan ka wadanaya kaana dhankaasan ka akhrisanaya waa smart pop up view baa la yidhaahdaa si aad iyo aad markaa easy ayaad halkan wax ugu qabsan kartaa waad yareyn kartaa markaa dhinacan adigoo qabanayna waad soo yareyn kartaa intaa in leg adigoo ka dhiganaya aad halkaas ka dhiganaysaa den wixii kale aad qabsanaysay ayaad iska qabsanaysaa waxaana la yidhaahdaa smart pop up view haddii aad rabto inaad xidho timesta ama egastaas ugu dhufan kartaa wada xidhanaya haddii aad rabto inaad xidhano oo halkaas ar ku taagnaado calaamada yar ee saa isugu soo noqonaysa ama labada falaadhood iska soo horjeeda ayaad ku dhufanaysaa haddii aad rabto inaad soo ballaadhiso soo weynaysana labada falaadhood ee kala bax ayaad ku dhufanaysaa labadaa kale koona u xigana haddii aad khafiifinayso ayaad samaynaysaa oodiga arkaya haddii aan kaagu dhufto halkaas ku noqonaya haddii aan soo furo haddana halkii ba igu soo noqonaya oodiga arkaya smart pop up view baa la yidhaahdaa waa adeeg aad iyo aad markaa u fiican oo aad uga faa'iideysan karto markaasi barnaamijyada mobilkaaga inta badan notificationska ama fariimaha soo dira haddaba halkan marka aad soo gasho applicationka aad rabto inaad pop up-ka ka dhigto ayaad furaysaa halkaa yarbaad sidaa u furaysaa waana dhankaaba furtaa saasu markaa kugu furmayaa imika dhammaantood way wada furan yihiin qaarkood kuwa aan fariimaha soo dirayna waan iska xidhay sidaas ayaad markaa uga faa'iideysan kartaa smart pop up view okay waxaa inoo xiga barnaamijka ama adeega afraad adeega afraad waxa uu yahay screenshootka marka aad qaadayso ama marka aad wax mobilkaaga ku jira ama shaashada mobilkaaga aad screenshoot ka qaado waxa aad qabataa power button iyo markaasi volume down ayaad qabanaysaa kalaga naaqso ama kalaga baqtiyo labadaas aad isku qabanaysaa then markaa waxa uu ku qaadayaa screenshootki haddaba haddii aad halkan furto screenshootka markaad qaybtan soo gasho haddii aad halkan furto waxa uu ka caawinayaa tool barkani in aad markaasi wixii aad qaaday ama screenshootkii aad qaaday inaad crop ku samayn karto oo aad markaa jari karto sidoo kale inaad sharing ku samayn karto oo isla markaaba aad la wadaagi karto meeshii markaasi aad ku diraysay waxyaabahaas oo dhan ayuu ku fududeynaya tusaale hadda waxaan qaadayaa screenshoot ayaan qaadayaa screenshoot marka aan qaado halkaa xagga ugu hoosesa wuxuu iga soo saarayaa waxaas oo dhan haddii aan crop idhaahdo markaa waxay odhanayaa kala goo intii aad doonaysa ka jar isagoon markaa meeshii galeriga tegin ama defiskii tegin oo aad ka daba tegin ayaad halkan si markaasi smarti aad uga jaranaysaa then saf baan odhanaya crop haddaad doonto sheer baad odhanaysaa haddaad doonto waxbaad xitaa ku dul qorqori kartaa waxyaabahaasoo dhan ayaad kusoo kordhin kartaa waa screenshoot oo markaasi adiga oon defiskii tegin aad markaa wax ku qabanayso oo tool bar aad iyo aad markaasi u wanaagsana saf markaan idhahdo isagoo go-an ayuu ii tegayaa defiskaygii oo wixii aan doonayaa ka hadheen screenshootkana qaabkaas markaa u adeegsan doontaa adeega shanaad haddaynu eegno waxaa la yidhaahdaa
دول ماسنجر اما مركاسي ان اد موبايل كاغا ادغون وح ابلكيشن كو شوبانين اد كو استعمالش لبا فيسبوك لبا ماسنجر يا وح يابا لميدا هذا بقى ان قيبتن مركا اد كو قرطو مركا قيبتن سره سو غشو يعني سيتنج كاغا موبايل كاغا سيتنجيسا قيبتن سيرش بارك وح اد كو قريسا سمارت كليا اد كو قريسا اوكي سمارت مركا اد كو قرطو halkan waxa aad markaas ka dooran doonta smart tv aad u tarbada ma ku jira halkan waxaad ka sii dooran doonta smart tv pop up hadii aad rabtana halkaas waxaad ku qori kartaa dual messenger smart pop up marka aan saawo ugu dhufto waxaad halkan ka arki kartaa halkan ugu hoosisa dual messenger oo halkan laba waxaad ku isticmaali kartaa laba laba messenger ka waxaad ka dhigan kartaa laba sidoo kale facebook waxaad ka dhigan kartaa laba application kalena waad ku soo darsan kartaa markaasi oo laba laba aad isticmaasho adigoon wax markaasi barnaamij dheeraad ah ku shibin mobile kaaga halkaas ayaad kaana sida u adeegsan kartaa aan hadii aan u imaado adeeg lixaad waxa aad markaasi halka imanaysa marka aad mobile kaaga settingkiisa soo gasho qaybtan waxa aad iman doontaa ay ku qoran tahay accessibility ayad imanaysa accessibility marka aad timaado waxaad halkan ka sii dooranaysa interaction and dexterity ayad halkan ka sii dooran doonta then halkan marka aad timaado waxa aad furaysa assistant menu halka uu ku qoran yahay ama kalabaad assistant menu ku qoran yahay ku dulfanaysa then okay baad oranaysa sorry hadaan kan xiro mid baa igu furan halkana safran kaas aad ku furan yahay ma ogolaanayo okay marka aad timaado halkan assistant menu ayaad furaysa assistant menu muxuu ka caawinaya maxaa markaasi uu ku qabanaya waa calaamadan yar ee halkan dul carcarar leh sida aad arkayso calaamadan maxaa tartaa haddii aad saawdo lufatay marka halkan waxa kaaga soo baxaya recent tiski home key back screen off volume screenshot iyo adeegyo kale aad u tiri badan halkan kaaga soo baxaya oo aad halkan ka adeegsan karto adigoon markaasi halkii tagin sidoo kale waxaan halkan ka adeegsan karaa cursor ama cursor-kaas markaasi meesha aan doono aan geynaya oo aan markaasi dul geynaya oo aan ku dul dhufanaya oo aad arkaya hadii aan halkan ku dul dhufto waxa waa u furay halka hadii aan ku dul dhufto waa u xiraya oo aad arkaya hadii aan kan weynaa israhdo dhagan hadii aan durki israhdo oo ka dhankaas ugu jiidaya halka hadii aan ku dul dhufto dhankaas ugu jiidaya oo ka aad arkaya marka waxaad u isticmaali kartaa marka ay mobile-kaaga ka xumaato qaybtan hoose ee ah back iyo markaasi qaybtan recent-iga iyo home-ka iyo meelahaas marka ay ka xumaato ayaad marka u adeegsan kartaa sidoo kale screenshot baad uga adeegsan kartaa notification panel baad uga adeegsan kartaa hadii aan halka ku dhufto notification panel baa isoo saaraya waxyaabaha soo dhan ay ku qabanaya assistant menu marka halka soo furato waad adeegsan doontaa okay hadii aan u imaado adeega todobaad waxa uu yahay find my mobile mobile-kayga ii soo hel mobile-kayga si loo soo helaya halkan kale aan ku tusayay waxaa timaadaa qaybtan ay ku qoran tahay biometrics and security marka aad mobile-kaaga settings-kiisa soo gasho biometrics and security waxa marka aad ka helaysaa adeegyo aad iyo aad u tiri badan face recognition fingerprint waxyaabaha soo dhammaa ku jira waxaanu hadda u soconaa find my mobile find my mobile kudu sidoo lufo halkan waxaa ku jira find my mobile ayaad furanaysaa mobile-kaaga ii soo hel maxaa uu kaa caawinayaa haddii mobile-kaagu kaa lumo ama haddii lagaa xado ama haddii aad meel kasto ilowday ama haddii aad weydi mobile-kaaga iyo dhibaato kale ay kaa qabsatay gmail-kaaga ayaad halkan gelinaysaa gmail-kii kugu jiray mobile-kaaga lumay ayaad halkan gelinaysaa ama mobile-kaa dasho ama kombyuter-ka dasho then access waxa uu kuu siinayaa ama awood waxa uu kuu siinayaa inaad mobile-kaa restore ku samayn karto inaad xidhi karto inaad markaasi maamuli karto adiga oon haysanin mobile-kaa oo markaasi laga xaday ama kaa lumay halkan find my mobile markaad u furto mobile-kan hadda aan idinkala hadlayaa hadii uu lumo mobile kale ama kombyuter kale ayaan gelayaa then waan xanibaya mobile-kaa cidana isticmaali kara mayso gmail-kayga ku jira awgey halkaas ayuu kaa caawinaya adeega sideedaad haddii aan u nimaadno oo ah secure folder secure folder muxuu kaa caawinaya secure folder wuu ku jiraa mobilada badankooda laakiin sida markaasi ma isticmaalno secure folder qaybta sare ayuu soo yaalaa sidoo kale qaybtan waxaad ka heli kartaa home-ka uu ku jiraa
qaybtan home-ka waa ku jira waa kan secure folder. Secure folder waxa uu ka caawinayaa in aad faylasha aad qarsanayso ama adeegyada aad qarsanayso in aad gashato adigoon wax barnaamij kale ku shubin mobile-kaaga ama application dheerada aanad ku shubin. Sawirada, muuqaalada, codadka, sidoo kale faylasha PDF-yada, buugaagta, waxyaabahaas oo dhan waad iskaga shuban kartaa. Then waad markaa xidhan kartaa oo fingerprint iyo markaa lock caadiya labadaba markaasi waad ku xidhan kartaa. Halkaas ayuu ka caawinayaa adigoon wax barnaamij dheeraada mobile-kaaga kula soo degin oo aanan markaas wax dheeraada ku shubanin. Adeega sagaalad haddii aan u nimaadno oo ah location. Location-ku waxa weeye marka aad setting-kaaga soo gasho waxaad imanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay privacy. Laga yaabaa badanka mobiladooda inaan lahayn oo kuwan Android tankauna ay ku kooban tahay, laakiin laga yaabaa inaad ka hesho qaarkood. Okay, and privacy markaad ku dulufato waxaad sii dooran doontaa permission manager halkaa ku qoran tahay. Permission manager markaad ku dulufato halkan waxa uu ku soo saarayaa adeegyo markaasi aad iyo aad u tiro badan oo aad u ogolaatay application-yada kugu jira inaad qabtaan. Adiga arkay body sensors, calendar, call log, contacts, waxyaabahaas oo dhan. Okay, halka markaad timaado haddaba location waad ku dulufanaysaa qaybtan location-ka. Location-ka markaad ku dulufato barnaamijyada mobile-kaaga kugu jira dhammaantood halkan ayay imanayaan, wixii aad location-kaaga u ogolaatay iyo wixii aadan markaasi u ogolaanin halkan ayay imanayaan iyo wixii location u baahan. Haddaba haddii inaad location-kaaga not allowed aad ka dhigto ama aanad ogolaanin, maxay kaa caawinaysaa? Waxay kaa caawinaysaa in waqtiyada qaarkood markaasi aad qarsoonto ama aad markaasi wax taraakina aan lagugu samaynin ayay markaa kaa caawinaysaa. Haddii imika Chrome waad iga arkaya, waa allow only when using the app. Marka aan application Chrome isticmaalay location-kayga waa lala socon karaa, balse laakiin application-yadan kale location-kooda waan iska xidhay. Waana ku fiican tahayo waqtiyada qaarkood haddii dhibaato kugu timaado ama haddii aad khalad samayso ama haddii waxaa samayso laguma soo taraakin garin karo adiga oo location-ka iska xidhay. Inta badanna waxay u badan tahay oo la yidhaahdaa mobilada aynu sidano gebigooda say u dhan yihiin ama dhammaantood waa la nagula socdaa haddii ay tahay shirkada soo samaysay, haddii ay tahay shirkada programmers kale, haddii ay tahay shirkada markaasi adeegyada ku jira soo samaysatay oo ama barnaamijka aad isticmaalayso shirkada iskale walana la socdaa baanu filayaa badankeeda. Laakiin waxa ay kaa caawinaysaa inaad not allowed tiraahdo in aan lagu soo taraagan karin ama aan lagu soo raadsan karin ayay markaa kaa caawinaysaa. Marka waxa aad u qurux badan ama aad u wanaagsan in aad iska xidho location-ada mobilada oo markaad application-ka soo install garanayso waxa uu kusoo dhigayaa allow storage, allow photos, waxyaabahaas oo dhan buu kusoo dhigayaa, laakiin location-ka kadib inta kale u ogolow dhanida markaa. Okay, haddii aan u nimaadno adeega tobnaad waxa weeye in markaasi screen-ka mobile-kaaga aad yareyso. Sidaad yareynaysaa qaybta ugu hooseysa ay ku qorantahay developer options ayay imanaysaa. Haddii aad developer options aad ka wida halkan about phone halka ku qorantahay soo gal, then waxaad ku dulufataa software information. Halkan waxaad kaga sii dhufataa build number, halka ku qorantahay build number 7 jeer baad saa ugu dulufanaysaa 7 jeer. 7 jeer maad ku dulufato waad iska noqon doontaa halkan hoose waxaa kaaga soo baxaya developer options. Developer options markaad ku dulufato waxaad ka dhex raadin doontaa minimum width, ayaad halkan ka dhex raadin doontaa sawad qaybtan waxaad iman doontaa ay ku qorantahay minimum width ay ku qorantahay. Waad ku dulufanaysaa waxaad ka dhigaysaa halkan shaashada mobile-kaagu intay noqonayso, aniga waa 411. Haddii aan ka dhigo tusaale ahaan 600 haddii aan ka dhigo say noqonaysaa shaashadeedu, bal inoo eegno aad iyo aad ayay markaasi u yaraanaysaa. Wadiga arkaya way yaraatay, qoraalka wuu yaryaraaday, sidoo kale waxaa qarsoomay charge-gii, waxaa qarsoomay wireless-gii, saacaddii, wixii dhan qarsoomay. Mobile-kayga waxaa yeel markaa resolution-ka shaashadiisa ayaa yar, laakiin mobile weyn haddii aad haysato waa ay yaryaraanayaan, waxaani wax ka qarsoomayaani ma jiraan. Wadiga arkaya wixiiba wax yaryar bay noqdeen. Kii kugu habboonna waad ka dhigan kartaayo markaasi adigu aad jeceshahay. Haddii aan markaasi halkii ku noqdo oo aan ka bedelo ama markaasi aan u sameeyo 600 aan ka bedelo oo marka aan ku bedelo 500 ama wax ka hooseeya aan ku bedelo waxa uu noqonayaa normal. Haddii aan ka bedelo 600 oo aan ka dhigo 500 baa aan ka dhigay matalan 500 marka aan ka dhigay shaashadiisa noqoto neegina. Wadiga arkaya shaashadii waa yaryaraatay, welina charge-ga barbaaga qarsoon. Aniga resolution-ka shaashadeeda oo yar awgeed waxaa qarsoomayaa charging-ka, battery-ga, ama saacadda, ama wireless-ka, waxyaabahaas ka iga qarsoomaya. Laakiin haddii aad haysato mobile shaashad weyn oo screen-kiisu weyn yahay,
wax ka qarsoomiya ma jiraan laakiin screen-ku waa u yar yaraanaya saw la soo wad yar yaraysan karta soo kale waxa markaasi aan u adeegsan doonta si aan la markaasi sida jacashay laakiin aniga shaashada mobile-kayga oo yar awgeed uma isticmaali karo minimum width ama inaan yar yareeyo uma isticmaali karo oo hadda waxaan ku soo cashanayaa 412kaygii oo normal-kaygu waa ahaa ina la intee aad jeceshayna waad ka dhigan kartaa oo aad wad yar yareysan kartaa sidoo kale waad waaweynaysan kartaa oo imika 400 ama 300 wixii ka hooseeya hadii aan ka dhigo waa waaweynaanaysaa meesho okay halka waxa inoogu dhan 10kii adeeg aan ku soo gudbinaynay barnaamijkan aan hadda soo duubay 10ka adeegna waa 10 ku jira mobile-kaaga oo aadan badanka isticmaalin adigoon wax application ama barnaamij dheeraad u baahnaana aad isticmaali karto on setting-ka mobile-kaaga aad ka dhexbixin kaliya sidanka mobile-kaaga ayaad adeegsanaysaa smart-yadaas oo dhan baad u adeegsanaysaa mobile-kaaga oo aad si markaas waxyaabo fara badan ka caawinaya aad iyo aad baad mahadsan tahay waxaan ka markaasi ka codsanayaa hadii aad muuqaalka ka heshay ama aad ka faa'iiday inaad la wadaagto walaalaha si ay iyaguna uga faa'iidaan tan iyo muuqaalka dambe intaan isku iman doono assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh